salaasugule oo ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka ka dhex qaray dadka beeyasatada ah isagoo ka warbixiyay beeyada isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisi kamid ah shirkada la yiraahdo Aslimayd ninka ay raashinka deegaanka u dhiibtay deegaanka Ciildir waa aniga waanan qaybiyay waanan gaarsiiyay waana iga gudoonteen waxa weeye waana kuwa iyaga oo waxa weeye ay waxa weeye ay iga gudoonteen iyo dadkii masaakiinta aan u qaybinayo waa kuwaas oo waxa weeye daahir yaashami sweeye taa ninkii waxa weeye ka hadlaya waxaan arkay qolyo badan oo miidiyaha ay sumarinayaan shirkadu waxba ay geysay iyo wax ma geeyin iyo waxyaabo noocaas waxa weeye waxaan anaa geeyay waa daahir yaashami wa marag madoon waxa laaday wax marqaatiyo oo waxa weeye cid kale laga weydiinaya ma jiraan shirkada Aslimaydna waxay ku caanbaxday waxyaabaha waxa weeye inay caawiso waxa weeye bulshada Soomaaliland waqtigii abaaru dhaceen waxa weeye way caawisay meelo badan bay geysay Sanaag bay geysay Togdheer qayb ka mid ah bay geysay waxa weeye deegaanadaas oo dhan shirkadu waxa weeye si qayb xaaladda ayay uga qayb qaadatay waxa jira shirkada badan oo wadaniya oo waliba shirkada ka muddo dheeraayo in badan waxa weeye wadan ka shaqeynayay oo aan haddana waxa weeye aan isku dayin oo baahida walaalahood aanay dhibin laakiin se iyadu waxa weeye waa shirkaday aad iyo aad waxa weeye arrimaha uga hawlgalay waana shirkad muwaadina waxa weeye shirkada mulkiilaheeduna waa Barkhad Jibriil Xasan Faarax runtii waxa weeye waa nin aqoon yahana waa nin waxa weeye waa aragnimo badan leh waa nin wax kasta oo waxa weeye culaysa oo yimaada xallin kara qolyaha ka hadlay miidiyaha ay isu jawaabayaan ama burcaha ka hadleen ama Ciildibir ka hadleen dhammaantood waa khaldan yihiin waayo waxyaabaha ay ka hadlayaan labaduba anigu waxaan arkay inay waxyaabaha khaldan ka hadleen oo aanay arrimihii saxda ahaa ka hadlin taa raashinka waxaan u malaynayaa qolana dafirimayso waxa weeye waa marag madoon anna waan caddaynayaa ilaahayna waxa weeye dee waa ogyahay ka waxaanu halkaa u sheegaynaa bulshada dadkan qayrinaya deegaanka waxa weeye waxaan aaminsanahay deegaanka haddii qolyaha deegaanka iyo ay mulkiiluhu shirkadda Barkhad Jibriil Xasan Faarax wax kala tirsadeen inuu xallin karo oo ay ka wada hadli karaan isaguna yahay nin waxa weeye ballaadhan oo nin laa ballaadhan oo waxyaabaha waxa weeye ka qancin kara dadka laakiin se qolyahan isu jawaabaya waxa weeye ee media wax isu marinaya waxaan leeyahay idinku waxa weeye malaadee hawlo kala ka hadlaysaan hadalkiina waxaan leeyahay waxa weeye xadida oo deeyay inaan tolni maxamed kala tirsan dhamaantood haana la hubsado waxyaabaha laga hadlayana waxaan leeyahay war markaa wax ka hadlaysaan hal la hubsado waxa waaqiciga ah ee saxda ah waxa weeye ha laga hadlo waayo waxa weeye anigu raashin baan qaaday waan geeyay mas-uuliyiin dawladda ka mid ah baa joogtay waa laga gudoontay waxa weeye wax marqaatiyo ay u baahan tahay ilaahay iyo umaduba ka marqaatay wax waxa weeye cidda firaysaana ma jirto marka waxaan leeyahay arrimahaas oo kale waxa weeye yaan lagu noqnoqon taas waa taa kale waxaa leeyahay shirkadu waa shirkad ballaaran waa shirkad ganacsi meeshay doontaa bay ka ganacsan kartaa cidina isma hortaagi karto wixii laakiinse waxa weeye haddii wax laga tirsadona shirkadu waxay leedahay cid loo daba fadhiisto iyo cid lagala hadlo oo mulkiilaha shirkadda waxaan leeyahay ha loo bandhigo isaguna waa nin cid ka qancin karaya xamse jaamac xuseen wowo star tv hargeysa